السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرن علم وارميديا مركز السود وهذا أدي هذا وما سنت هدي أنا رجوك تهدي أنا قعدت بتاع فلان سبسكرايب سار علم وارميديا كم بلال كان فرصة هذا هشوا ربحنا هذا المستقبل كسوق لي هدي لأن أصحاب هذا اللو ذاك سوق في أديستان سيد هذا قبة هذا قبة أديستي لايك تشارت كومنت كنا سيد وكلها نجاهل ما مربحنا هذا أنا ما أنت ذي هي وح كم إذا إن ما أنت وح ورصة حفدت سوكل ساري قدوميها أغلبية دا كونغرس كميتش ماكونال هي سيد وكلا أفريقيا كقل كوكيلة دا نانسي بلوسي لبدا ورصة حفدت بوح واحد ليين باهدا لوقبو إن دتك الشعب كا مريكان كا هلسي اللعك هي سيدو كلا قلاف كلا بدا حزبي ولا حي هلك كلا تاجيهين هي سيد دك دقها الشعب كا لعق وباهيهين إن هلان دور الشذا كهون هدي أنكو هرمرو ميتش ماكونال واه قدومي أغلبية دا حزبي كونغرس كسل مركان لقصو دورتا قبل كا كنتاكي أي ورصة حفدت كيسا وحا أو شاقي إن أيسان ديمقراطيين تو مركلا أيسان كودي رنين إن أي هوري استاغان قرشة أي مرلاباد إسقو آقل كسانت كو إسكو ديان سقالي تو منك بيشان مركي فسحو دا كسو لابتان إن أي وعو ديان لعاق مركلا لسيو إن قناعسية دا يريار يسدو كلا إسبتالة دا إسكولة دا أيو شاقي إن لعاق تاسي إنتا بادان لسين دونو أو لغو برتلا ميسان دونو يدو سدو كلا نو شاقي إن لعاق تاسي أي تاي لعاق سيقارة لو ردن ليهي إنتا بادان قناعسية دا يريار إسكولة دا إي إسبتالة دا waxaan u sheegay in loo baahan yahay lacagtaasi in aysan hor istaagin dimuqraadiyinta sida ay sameeyeen bishii hore warsaxafiidku waxa uu warsaxafiidkiisu waxa uu ku sheegay in bishii hore 52 xubnood oo xisbiga Republican ka tirsan ay sanadka u codayeen lacagtii dhameed 500 oo bilyan laakiin waxay u baahnaayeen 60 cod sidaas waxa diiday xubnaha ku jira ee sanadka ee dimuqraadiyinta waxaan u sheegay in aysan ku dhirin in ay mar kale hor istaagaan waxa uu yiri xisbiga republicanku ma taageersana ayuu yiri in dadka shacabka ah lacagta loo wado la hor istaago waxa uu yiri wax la'aan in wax un la helo ayaa dhaanta marka waxa ugu baaqay xubnaha ee xisbiga dimuqraadiga marka ay kongreska fasaxay ka soo laabtaan ama senate ka fasaxay ka soo laabtaan 19ka bishan in lacagtaasi ay doonayaan inay ansaxiyaan oo inta badan la siin doono dadka ayuu yiri ama dadka ganacsiyada yaryar si aysan u xirmin maadaama inta badan shirkadaha diyaaradaha hadda ay bilaabeen in shaqaalahoodii ay guryaha u diraan maadaama wax shaqaysan u hayn in ka badan 32,000 oo shaqaala ah ayaa shaqaala aan noqotay sanadkan oo inta badan diyaaradaha ka shaqeeya marka waxa uu yiri ganacsiyada yaryar intooda badan way xirmayaan hadaan lacag degdeg ah la siin marka waa dhinac la iska dhigaa khilaafka dhanka xisbiyada isla markaana loo codayaa in lacagta ay doonayaan sanadka in ay soo bandhigaan toddobaadka soo socda marka fasaxa uu ka soo laabto aqalka sanadka laakiin dimuqraadiyiintuna arrintaasi waa ay diidan yihiin isagoo sidoo kalena sheegay in lacagtaasi ay aqalka sanadka ay soo bandhigi doonaan toddobaadka soo socda laakiin Nancy Pelosi iyaduna dhankeeda warsaxaafadeed ayay soo saartay waxaana ay u dirtay xubnaha xisbiga dimuqraadiyiinta iyadoo uga hadlaysay lacagtii dhammayd 1.8 trillion oo madaxweyne Trump jimcihii uu soo bandhigay waxaana ay sheegtay in lacagtaasi 8 waxyaabood aysan wax badan ka qabanaynin 8 dhinac oo ay magacowda waxaan dhinacyadaasi ka mid a lacagtan wax badan kama taraysa ayay tiri gobollada iyo dowladaha hoose lacag ku filan lama siinayo waa lacagtii 1.8 trillion oo madaxweyne Trump uu soo bandhigay jimcihii la soo dhaafay dhinaca kale waxa ay sheegtay canshuur dhaaf uma samaynayso qoysaska shaqeeya iyo dadka low income-ka ama lacagta yari ay soo gasho wax canshuur dhaaf uma samaynayso sidoo kale arrinta rental assistance-ga kama caawinayso dadka ay guryahooda laga saaray ilaa 14 million oo qof ayaa qarka u saaran in guryahooda laga saaro maadaama kredi aysan bixin bilooyinkii la soo dhaafay waxaa sidoo kale aysan difaacaynin dadka shaqaalaha oo shaqeeya aysan ka difaacaynin shirkadaha ay u shaqeynayaan haddii cudurku ku dhaco aysan wax magdhow ama ay u dhintaan ama ay isbitaal la galaan aysan wax magdhow ka helaynin waxay sidoo kale inta arrintaasi ay ku dartay in aysan dowladda federaalka lacag ku filan aysan siinaynin gobollada si doorashooyin nabad ah ay waddanka uga dhacaan maadaama 20 maalmood ku dhawaad hadda doorashooyinkii ay ka harsan tahay waxay sidoo kale sheegtay in ganacsiyada yaryar lacag ku filan aysan siinaynin qorshahan 1.8 trillion oo madaxweyne Trump uu soo bandhigay iyadoo sidoo kalena intaasi ku dartay in dhanka cudurka coronaviruska baaritaan ku filan lacag ku filan aan la siinaynin waxaana ay sheegtay marka dhinacyadaasi oo dhan la eego ay lacagtan ay tahay qorshahan loo baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo 1.8 trillion oo madaxweyne Trump uu soo bandhigay waraaqdaasi ayaa warsaxafeedka sidaas ayaa ku cadda waxay sidoo kale sheegtay in 215,000 oo qof hadda cudurka ay u geriyadeen 7 million iyo 800,000 ay hadda kiisaska waddanka laga helay waxay sheegtay in milyuumaad qof ay shaqo la'aan yihiin iyadoo muujisay sida loo baahan yahay in si degdeg ah loola gaaro
dadka mareykanka lacag waxay sheegtay madaxweyne trump isbuucii la soo dhaafay inuu isagu uu si shaqsiyan u joojiyey ayay tiri wadahadaladii socday isla markaana suuqyada caalamku ay hoos u dhaceen taasina darteed ay sababtay in wadahadaladii istaageen madaxweynahana ay arrintaasi ku eedeysay waxaana ayay ugu baaqday xisbiga republicanka iyo madaxweynahaba in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo sharciyadaas isla markaana dadka mareykanka si deg dega lacag loola gaaro madaxweyne trump maanta twitterkiisa iyo facebookiisa isaguna waxuu ku soo qoray dhanka stimulus marka lacagta laga hadlo go big or go home ama wax badan dadka si ama gurigaad iska aad ayaa madaxweyne trump uu ku soo qoray twitterkiisa sidoo kalena nancy pelosi waxay hadda culays weyn ay kala kulmaysaa xisbigeeda dimuqraadiga xubno ka tirsan senatarka laga soo doorto california oo la yihaahdo rokana ayaa waxa uu ugu baaqay nancy pelosi in ay aqbasho lacagta 1.8 trillion oo madaxweyne trump uu soo bandhigay waxa uu yidhi dadka baahida ay hayso ma sugi karaan ilaa iyo bisha februari laga gaaro waayo doorashada ka hor haddii hadda wax lacage laysku raaci waayo februari ka hor marka aqalka la dooran doono uu fariisto january februari ka hor laga hadlo ma jiri doonto marka waxa uu yidhi waa in nancy pelosi aqbashaa lacagtan 1.8 trillion oo madaxweyne trump jimcihii uu soo bandhigay maa shacabka maraykanka ee baahida haysa ma sugi karaan ilaa iyo january lacagtanna waxay laba jeer ka badan tahay yidhi senator rokana lacagtii uu soo madaxweyne obama dadka siiyey sanadkii 2008 marka waxa uu yidhi waa inay kubadda u dhiibtaa mitch mcconnell isla markaana lacagtan la meel mariya waa rokana oo xisbiga dimuqraatiga ka tirsan ayaa hadalkaas soo jeeday sidoo kale andrew young oo isaguna ka mid ahaa xubnihii dimuqraadi intee madaxtinimada u tartama markii dambena tanaasulay ayaa waxa ugu baaqay nancy pelosi waxa uu yidhi take the deal heshiiskan qaado oo hadiidin wuxuu yidhi dadka dhinac waa in layska dhigaa siyaasadda isla markaana dadka maraykanka dhaawac xoogan ayaa soo gaaraya marka waa in dadka maraykanka loo danqado ayuu yidhi oo heshiiskaasi nancy pelosi ugu baaqay in ay qaadato sidoo kalena markii madaxweyne trump uu soo jeediyey heshiiskan qaar ka mid a xubnihiisa waa xubnaha xisbiga republicanka ayaa diiday oo yidhi lacagtan waa badan tahay halka dimuqraadiyiintana ay leeyihiin waa yar tahay marka labadii xisbi isku tuurtuur weyn ayaa hadda ka dhex jira iyadoo mitch mcconnell uu leeyahay marka fasaxa ka soo laabto congressku 19 bishan inta aan la ansixin ayuu yidhi garsooraha maxkamadda sare Coney Barrett oo la doonayo hadda doodeeda ay bilaabatay ama ansixinteeda oo shalay ay fariisteen guddiga cadaaladda ee congresska ay maantana su-aalo la weydiinaya berina su-aalo la sii weydiin doono amy Coney Barrett waxa uu sheegay inta aan la ansixinin in la doonayo inay u codeeyaan congresska lacag loogu talagalay in ganacsiyada la siiyo yaryar isbitaalada la siiyo sidoo kalena la siiyo ayuu yidhi iskuullada laakiin dadweynaha kuma jirto waa lacag yar oo la doonayo senadku inay ansixiyaan dimuqraadiyiintu way hor istaageen sharci 500 bilyan bishii hore haddana waxaa muuqanaysa inay hor istaagayaan maadaama iyagana lacagtoodii 2.2 trillion ay aqalka cad iyo republicanku ay diidan yihiin tii madaxweynaha uu soo jeediyey republicanka iyo dimuqraadiyiinta ay diidan yihiin marka hadda waxaa muuqanaysa in mar kale mitch mcconnell uu leeyahay marka fasaxa uu ka soo laabto sanadka toddobaadka soo socda lacagtaasi ayaan mar kale soo hordhigi doonaa marka dimuqraadiyiintu waa inaysan ku dhiiran inay hor istaagaan ayuu yidhi maadaama kii hore 52 xubnood ay u codeeyeen oo republicana laakiin 60 cod ayuu u baahnaa dimuqraadiyiina ayaa diiday marka waxuu leeyahay mar kale ayaan soo hordhigi doonaa nancy pelosi marka dhankeeda cadaadis ayaa saaran cadaadiskaas saaran wuxuu yahay senatarka laga soo doorto georgia oo la yihaahdo doug collins ayaa hadda waxa uu leeyahay waxaan soo saarayaa sharci xilkaba looga qaadayo oo nancy pelosi maadaama uu yidhi maskaxaan aysan caafimaad qabin waxaana uu sheegay sharcigaas inuu diyaariyey isla markaana uu soo hordhigi doono waxa uu yidhi uma hogaansamayso dastuurka waddanka isla markaana ma awoodo ayuu yidhi in ay kasoo baxdo waajibka afhayeenka aqalka golaha wakiilada isagoo sheegay in sharcigaasi hadda uu diyaarinayo nancy pelosi ayaa toddobaadkii hore waxay iyadu soo bandhigtay sharci ay dib u habeynta lagu sameeyey dastuurka qodobka 25-aad taasi oo madaxweynaha ay ku sheegtay inuusan u qalmin in waddanka uu sii hogaamiyey isla markaana laga qaado xilka marka hadda iyada ayaaba lagu soo jeestay oo waxa la leeyahay doug collins oo georgia laga soo doortay waxa uu leeyahay waxaan diyaarinayaa sharci xilka looga qaaday nancy pelosi maadaama aysan u qalmin in ay aqalka hogaamiso maskax ahaanna aysan fayoobeen marka dagaalka labada xisbi u dhexeeya waxaa muuqda in hadda uu si cad ayuu u muuqdaa iyadoo doorashada ka hor ay doonayaan in wax la isku raaco laakiin wadahadaladii weli way socdaan laakiin waa farqiguna ma kala foga 1.8 trillion ayuu madaxweynaha hadda soo jeediyey dimuqraadiyiintana waxay taagan yihiin 2.2 trillion 400 bilyan ayaa farqiga u dhexeeya uu yahay doorashadiina 21 maalmood ayaa ugu badnaan ka harsan marka ma laga yaabaa in heshiis ay gaaraan ka hor maadaama hadda labada war-saxaafad ee maanta ka soo baxay nancy pelosi iyo mitch mcconnell labaduba ay yihiin kuwo iskhilaafsan oo aan suuragal ahayn madaxweyne donald trump dhinaciisa uu kasoo tuwiit garayna uu leeyahay waa in lacag badan la ansixiya ama guryaha layska aada
وأرك دونا وحياة بقى كسب حماد سنة هدينا رجوك تعلم وار ميديا هدي أنا قاعد سبتها فلان سبسكرايب صار علم وار ميديا جنبرال كنا فرو سيادوا هالشور بحنا دار مستقبل كسوق لي أنت مركل كل مدونه وساحب كنا علم وار أيدين لسدا إيوه نبت قلي